بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. لما أنتينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبن ونايسن ملك استاذ سوكتان سود وادا وها أنت عاو لع ويننا وحوقها لع ويننا عبد الرحمن بن عبد الله بن حاج الدب عصر البربراوي أين ما لع ويننا إن شاء الله يعني مو هاي خدك تلفون كاينو كوتشرا اما خدك واتساب كاينو كوتشرا عبد الرحمن هذا هو كسوغي هاي اماراتك قارهان مقالدة عجمان ايو تشوغ عبد الرحمن مركا ان شاء الله حوي حدون ان بل عبد الرحمن انه مغلى يهو بانه عبد الرحمن السلام عليكم. ولكن عرضان يرمان بالسيال كقيمة هي قايا على إيه سومالوين ملك استود عالم كشوك تامبا أبين مالين قرب صبحتي دين تاي ولكن مسكين كالله أو إذن لولا ليال وان دوهي وان ما ستهاي وقت قاعد نسينا سيدي نحن ما كلوه داقنا عويس كان عبد الرحمن طبعا وحوي وحدونينا بلدينا كوريسان وحوغاير وانا تسي سعطها سيدا ما كور هيو وهوي واتقي دونتا ان شاء الله وحكى لو جرى فيسبوك باجرى فيد كي كسوق شيء خدك وهذا هو ذا ما هي كم مقن ارمها سو بدن بن ما ان شاء الله يغن ما كاور يسن دورنا وحدون ان بلينا نو سو كوبتيد طبعا حرق بات سو مرتي waxa noo ka dambeysay muqaalkii Hargeysaad ka duubtay gudaheeda adoo yani goor aroora hudaalkii aad hurday jiifa oo mobilkii toos ugu jira oo albaabkii lagu soo jabiyay kadib intaa wixii ka dambeeyay bal noo waran halka xaal maray maardoon wadiye dhegaystayaalka qiimaha iyo qayaala ee dhegaysanaya iyo intana dhegaysan doontaba dhammaantiin walaalayaal ilaahay subxaanahu wa tacaala هذه شرفه أنا ذا يهدين كره هاي نقدر قوة إلهي وكتر مع مي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه هو هذا كده يستأوكيس في عنقاته واسنه وقوة إلهي هنو الشيء وعقل عليه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب خلاص يدعى من الله أنه ورزاقه يرهم يهدي له كد ما هنا نكفق أنه قولا يفعلا با أخ مسلم أنه مارتي قبطة وربعينتة أن كبطل منه iyo galba laakiin waxaynu sheegaynaa run run sheegna waa ceeb sheeg qofkuna maanta waxa weeyaan haddii aad rabto in lagu naco xaqa sheeg runta sheeg marka insha allahu tacaala hubkanaga ugu weyn wuxuu noqonayaa insha allah waa run iyo hadal toosan insha allahu tacaala oo ka fog dhacdhac iyo qalooc ugu horeyna waxaan ka cudur daaranayaa soomaali weyn meelkasto ay joogaan wax allaale iyo wixii khalad iga dhacay walaalayaal anigu anoon Hargeysana tegin maraykanka ka soo socda ayaan idinka codsaday caafis baqdinna iguma kalifin wax kalena iguma kalifin aniga oo ilaahay ugu dhowaanayay inaan ilaahay subxaana wa tacaala addoonka si aan noqdo ayaa igu kaliftay marka walaale maraykan waa ninka kasoo kicitamay ujeedkii wuxuu ahaa dalkaas Ukrain inaan muddo laba bilood aan joogo dalkaas Ukrain ujeedada aan waadayna waxay ahayd in aan haddii lahay ku idmaayo halkaas aan gabar muslimada aan ku guursado oo dadkaas muslimiintaas ah si kastaba haatee markii aan Maraykanka ka tagay oo xagga aan tagay si fiican baa la isu soo dhaweeyey kelibii aan kasoo duray waa aragteen si fiican oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa la isu soo dhaweeyey gabdhihii baa lay bandhigay laakiin wax igoor yimid waxay ahayd meesha luqada lagu hadlayo waa luqadii ruushka iyo luqada ukrainka oo aanan aqoon oo inta ingiliishkii taqaana ay iska yartahay ko iyo manaakha ama environmentiga ama haddii lahay kud maayo qabow ka cararo qabow kale u cararay ugu noqotay dhulkaas siberia ka dhaw meelaha adduunka ugu qabow weeye saas ayadoo ay tahay ayaan waxaan la kulmay laba dhalinyaro ah إبراهيم إلى الإرادة إساقة إلى الإرادة حسن وبشي ويا
إبراهيم هذا الغي أبي من السنة يو أنا من أقولي أنا أيها يقول تري مقالة هرجيسة إن أنت هو وأنا في سوا قوقن عي أبتلتانو كمان دقين عرا مريحان كمان دقين عرا أدلة بيد ما يود لما أنت روك إلا نلها نبغى قبيل والبر ألم متاعتك قوف نوات شهدين عرا هوية كمان دقين عرا وقادين كمان دقين عرا مجرتين كمان دقين عرا حوالنا كمان دقين عرا هبر قدرنا كمان دقين عرا رحوين كمان دقين أرجل يجلع منك كمان دقن يدر وحن دارت إن أن أماله أمرت أم نقضه ماشي دجان كي أنك إمد ويرك أي كي مادين بربرة إلى أن كان وقوي يرجع سبرع ماشي شخصها دريدة شخصها إن أن مرت أم نقضه وهاي دير أنا وعكس ويدستي أول ورا ليال عكس بان إذا ويدستنا يا كرت السياسة ده أيام خطر يقول لي بعد دو مسبي جدا دو حفامة وهي أو حجرت وياي وهي هدود الشبابين توالي وراءها يرقص كده يرقص حنوج يحب واحترق أي تاي يقول عارض تتوابب يعني تصلين ميل مجالسين سواء أنا مدوك خساري وحن صايري أنت أولي أماني مسبحي أيها هدي لا يكود مايو فلقة دي أوردن أنا أقول هنا يا سجا أوردن وايستي يعني يقان الرجاء إن مارت يلسكار مع حتى أول هاي كاشين مسبحي أي أمارات الفلاجة دي معارضة يوم بعبس وثدي أي أنا رأي أصير أنا وقفت معي المقالة كيف عاصمة يوكرين حقا صلها ورموسيجي أنا أردهاي أنا دبي صومري أنا ورموسيجي أدي لا يكون معي ورغوي يوم إلى هاين والجو جينية وأرو الجو جينية مرجع موسيجي يدي واحد واحد على شيء دوان مقال أدي لا يكود ما
weysay maamulkii qaaidahan dhunno cabitaan chief qoraalkii ugu qurxda badnaa ay dejiyeen annaguna halkaas ammaantii hargeysa iyo hotelka quruxdiisa iyo sharabtiisa iyo wanaagiisa aanu tilmaamaynay waa annagii kasoo galnay lifekii koowaad oo halkaa kasoo galnay oon isku wareysanay sababta ujeedada aan u socdo oo ahaa dee calamasaarkii labo in maaragtay caruurtayda oo meesha degan oo dadkayga degaankii aanu imid iyo ehelkay ree hargeysa caruurtayduna meesha ay joogto xumaan iyo niyad xun iyo qas iyo qalaase iyo qaybin iyo fidno iyo isku dir midna aanaan walaalna u socon halkaa ku caddaynay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay adiga tiimkaagi oo sharaf la iisoo dhaweeyey dadkii hargeysa oo aad ugu farxay yacni meesha xataa aan kula kulannay oo aan kaftannay oo aan wareysiyo aan life aan galnay xataa raggii soo dagaalamay oo jabhaddii ka tirsanaa halkaas aan isku marxabayno inaan ehel nahay oo soomaali nahay oo muslim nahay oo walaala nahay wax kastoo dhacay nimankiisa haystay ay dhinteen jiilka maanta joogana loo baahan yahay cuqdada inta laga bixiyo la walaaloboo gacmaha la isqabsado anigu aan xaalmarin aan ugu baaqay soomaali weyn in la xaalmariyo walaalahay ree hargeysa xasuuqi loo geystay magdhow la bixiyo ilaahay laga boqo laga tobad keeno khaladaadkii dhacay wax kasta oo wanaagsan aan soo bandhigay haddii laa kudmaayo ummaddana si sharaf loo karaamale walaalle aan isu wareysanaynay culimaa udiinka waa anigii baaq u diray oo in walaala yaal culumoy waa idin imid waxaan idinku codsanayaa in maaragtay haddii laa kudmaayo walaalayaal soo dhoweyn aad ii muujisaan inkastoo qaarkood ay text message iyo maaratay ay yani dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha iyo masaajidada ay dhalinyaradii iyo dadki u dirayeen oo ay lahaayeen ninkii ka sheekayn jiray casharada iyaga ahba meesha soo galay daabokaas laakiin culimmadu maahayn waxa dhibka abuuray ee etoobiyaan iyo cadowga gaamuray ee ka naxsan barwaaqada iyo horumarka ummadda ayaa walaalle dhibka ka dambeeyey calaa kullin masaajidyadii waa anigii aadnay calimataan suuqyadii meel walba waati wadooyin xirmaayeen oo dabcasar ii geeya iyo igu sawira muuseba waa la halmaamay marka harmaankii muuse la halmaamay oo xafladdiiba ay isu bedeshay in dabcasar ii geeya iyo igu sawira dabcasar iyo dadkii meel la kala istaajiye la waayey rag siyaasiyiin qaarkood ah see ku dhici kartaa miskiinka alle inuu hargeysa ku raaxaysanayo ku damaashaadayo tayradan iyo soo dhaweyntan iyo jacaylkan loo muujinayo see ku dhici kartaa dad baa ka naxay marka arintaas oo etoobiya kow ka tahay inay gaar ahaan liyu booliiska dadka dabaqoodhiga ah dadka awadaniyiinta nacab dadka maaragta rusheega nacab ayaa jirarco iyo naxdin ka qaaday walaal la gaaliya hoteelkii marka waa tii aan kusoo noqonay lagu qanciyey xafladda markii aynu yacni inaanu ku qabsanno hoolkii weynaa oo ilaa kun qof deeqay aadka u weynaa oo weliba $2,000 ahaa oo gabadhu iyo maamulku ay fii sabiililahi ugu deeqeen lacagna laguma gelayn meesha oo meel sida hobolada tan khayrbeelayaalka ah sidoo kale oo $20 iyo $30 ma ahayna free bay ahayd in laysku barto oo laysu wareysto oo miskiinka alle boqorka shanta soomaaliya lagu soo dhaweeyo maadaama degaankiisan ay tahay intaa ka horsaad garanaysid muuse hadduu caqli leeyahay dacaayaad baan u sameeyey muuse oo aan haddii laa gudmaayo muuse muuse adugu baa la socota haddii laa gudmaayo aan galay iyo ammaan iyo wax kasta iyo waardee ninkaa noo doortaan miskiin kaftabeyni muuse ilaahay waa kii u doortay hadda waxay ahayd al jazaau lixsaan ila lixsaan campaign managerka iyo ragga tartama iyo boqolaal kun iyo boqolaal milyan baa lagu bixiyaa ninka ku taageera man sanaca ilaykum macruufun fakaatiu fain lam tukaatiu fadcullaala marka muuse taankiyu inuu dhay ahayd laakiin muuse oo aqoontiisu ay iska yar tahay siyaasadna aan u bislayn ayaa waxay keentay in xoogku adeegsado haddii laa gudmaayo dadka qaarkood waxay leeyihiin raggii laga guulaystay ayaa xarigaagii ku yani xumaynayay muuse laftiisa oo aan fahmin sidaan qiyaasayo hadday taasu dhab tahay cala kulin hoteelkii waa tii xafladii daqiiqadii u dambeeyey walaale la kansalay waa tii maaragtay yacni xataa aan dareennay in ay jirto cagajugleyn iyo xabis iyo dabagal iyo sardoon iyo ciidamo dharcada iyo hengesh iyo balaayo iyo liyu booliis iyo dabaqoodhi iyo amxaaro iyo altigreya iyo al-uraago kulli haddii laa gudmaayo hala halmaamin ree hargeysana markhaati bay ka yihiin dhallinyaradii tigreega ahaa 91 kii hargeysa ku dhashay ama joogay
عبد الرحمن وين؟ عبد الرحمن وين؟ عبد الرحمن عبد الرحمن وين؟ وحن دولنا عبد الرحمن من مغليسا من مغليسا عبد الرحمن فلقين تا يا فافاهين تا يا هنا إريجا كتير هديد أو سيفوي كلب حسيت قدال كرديجو وحن دولنا كليا ست حن إن هاي سؤال كودين إنه عاد كتشو وابتي إن شاء الله ألكي كسر نقا أوتيل كي ينكبر ونو كليا تيادة لبادو وحن كاعد سنية وحن كاعد سنية كار وحن كاعد سنية عبد الرحمن هو عبد الرحمن هو وحن كاعد سنية شخص ندى أما شخصيته يعني أينو كبح نو موسى واسدا يا فارح واسدا يا أقوم بلي أقوم ملها أينو إسكدينو وح أديك مهمة إن أتكه هذا الشيء هذاي اللي بيكسوه قاعدي لبتي كسوه قاعدي يعد كوه جيسة تيساس يقول عادي كل يا كاغفلن إن ما أنتوا إن أنا كان يبغى فريد أما كانوا ناس مركا كل يا واحد كشة كيسة مركا واحد كشة كيسة شيء كذي سدوا ده عادي بعده مهمة عبد الرحمن صبحي صبحي الباب كان لو جوج سبيي نوغا شاكا اروني ماذا هلكا قبلو صبحي
أنيجي لايف كود قال لي أدقون حمر بعد سعتي هلك سديلا يقود مايو عاد يدر دارن تي إن نسك إلى يوح كستا ومارة تي دبات كيني كرا أن كويدين هاي يقاب أردون وهستي حمر أليس تيرمية لا يقول حرايا إن سوار حد سنين بعدي وصل لي حمد درين سنين النوع درين سنة وأنا وحشري بيها يعني نيكو تير واقين نلعب دارتي وأنا يكبحني هذا هو ضفتي خلق بل يرى هو تيم كاريا يدقول جسي الشرف هذا وصبحني واحد قال له تلكي وعليه إذا قالوا إلى عين أما لو يقال إنه هذيلا يقول ما يملعب ولا يهي هنا كديد وسكل لا يهي دريب أنت المريني أيام وحن دري ردي يري كلا أنقذيني هذيلا يقول ما هي كلا يا أنقذيني تل عافي اللي يرادو عرفات أيام تقني لكن مثلا مركي كان آد بيوفر حين أفر يطبقوا وعروتي بأسكالة سويت المعاملينكو ما شاء الله مخايد آد الشرف بدن ورق آد الشرف بدن أيليين يعني قالوا بكارين هيلب كريس هيلب كجيلة كارين تيسا مخايد دي مركو حيو عصدانين عصد ما يحيسين فرتايزمنت حيسين تبقوا على قلني بنانك جدها هيلب كغروح نبضنا برواقدي ورمركي قدوين كنبضة يعني بيان كو قبن اني مقالا هناك اذا اشرفت هذا كرامي هذا اللي مدي ليسو اللوي حلقة سايا انو مرينا ايا دلا يبيد مهيو ايا دليرا ميش تكتيبا الى هذا الشيء او قاركو دلها وهو الله حدقائي كتسيين سومالوين ودما ندعيي سومالوين الله بركيو ملك استحيي جوغان با داد يدين يدنيو درجة الدنيا من اخرب الله سيو عدو الله كقادو نبك الله كقادو رفاتك الله كقادو waxaa ku xusuusinayaa aldonow in xiyaalihi intii live ki hore aan ka sheekeyay marar ayaa waxa jiray aan ka sheekeyay nimankan aan caagadaha gada oo Itoobiyaanka oo bedel dhaha oo guriya tawaasista oo guriya hormarmara ayaa ka sheekeyay nimankaas oo khatar ku ah dalka iyo dadka iyo diinta ay disfaafiya ana agada baco kansar laga qaado faafiya taas waxay kicisay ciidamada Itoobiya iyo sirdoonkoodi ayay waxay u arkeen khatar inay ku tahay amniga Itoobiya iyo ciidamadan doonaya inay qabsadaan Soomaali weyn aan waxa 2016 kii waxa jiray nin wasiir aha ee wasiirada ciidda ka batay qabiil walba caam u taagtay dawladda oo ku sheegtay Puntland ama badal ay gudmay ayuu walaalay reer garoway in nin wasiirki amniga qaranka haystay uu ku dhawaaqay in nimankan dalka laga saaro nimankan la tarxiiro niman kan la joojiyo bacahan kasarka laga qaado iyo qurumka iyo jaajusnimada ku jiraan ninkii usbuuc ka bacdi ayaa shaqadii laga cayay anigana waxaa la ii diyaariyay in lay dhufiyo oo xuduudda Itoobiya laga gudbiyo xuduudda ma ahane Soomaali galbeed xaraanta Itoobiya ay ku haysato in laga gudbiyo ayaa la qorsheeyay marka taas mudaaxala ayay ahayd oo aan tilmaamayo sida hadii la ku idmahayo dhibaatada weyn waxa keenay aniga dhibaatada iga geysan reer geysa walaalahay bashsha asxaab dad goob sharaf leh karaamo leh diqsiin leh aliya geysiin leh wadaniyiina xalal qoto ah dalkooda dadkooda iyo diintooda jecel anigoo dalkayga yimid oo deegaankayga yimid oo ilaalkay deegaankooda yimid si fiican ay soo dhaweeyay martidana dad aad u soo raa hase yeeshee cadaw baa meesha ku jira walaal la gaaliyay si kastaba haatee bakhaayadii ayaa niman kii buluusa militaar ahaa arugu diaskarihii xilligii dowladii maxamed siyaad barre walaaxda soomaaliyeed oo dhammaantood allah u naxariistee ama ciqaal ama cabdiraxmaan tuur ama cabdullaahi yuusuf ama cidiid ama ciqaal ama siyaad barre dhowr inoo isku loolahay oo kursi isku qabsaday bay ahaayeen libna ma jirin dadku kursi wala isku qabsan jiray marka eeta ummaddu isma nabcayn ee kursiga isku qabsaday baa keenay in Itoobiya iyo Kenya iyo balaayo iyo reer galbeed iyo cadow iyo reer bari isku keen diraan oo jabaaday la sameeyo dawladdii burburto oo dadkii colaad ay kala dhex gasho la sii gulab haddana maaragtay insha allah tacaala bala ma jirto awalna ma jirin dad jecel balaadana waa la yaa ee wax kale oo jira ma jirin walaal laga cali marka waxa weeye waatii marka askartii halka ay nagu soo weerartay anigu marka waatii kaamara oo qabatay waridaaya war beesha walaalayo warnakaan iga qabta iga qabta dadkii baa qeyliyay kursigii baa ku noqday iyo kurskaygii iyo haddii la gudmay hilibkii iyo barwaaqadii ala kulli waa la iga duriimid khasa baa la iga damiyay telefoonkii laba askari baa timid ilaa soddon qof waa la daawanaysay
بقر بور مدو بقر مود مدو بات كوتا ما قضايا ريال ما ماشي يلا
أسكاري قال كوك هو جراعي أسكاري قال كوك هو جراعي هل كيبك هو جراعي يعني سؤال نوعي يعني هل فافاي نو فافاي عبدي لي محل قاوي ديني توبي انا محل قاوي ديني سيدي يعني سيدي محل قاوي ديني بكم يا بلدوينه يا حمر يا كسمايه يا قرا يا باربي
warqad yar loogu dhajiyo meeshuu doono buu yiri gabadhuu doonuna waa shubaasadaa meeshuu doonuna waa maraa qofkuu doonuna waa soo xirtaa qofkuus doonuna waa dilaa marka walaa la gacaliya anugu waxaan ogaa baan ka shakeeyey waa etoobiya isballaarinteeda iyo burburinta soomaaliya iyo qabiilada ay u qaybinayso tusa isugu dirayso hujabaada ay abuurayso maamul kastoo dhismaba ay ridayso meel ay raalli ka tahay aysan jirin xeebaha iyo degadahaas ay ula wareegayso wax qarsoona ma ahayn dadka meesha joogo ane waxay ku qanacsan yihiin anugu kama hor imaa layama maqlina dilay guud maayo kanu ma jirto iyo kaas ma jirto dad aan isku diray meesha ma oolin calaa kullin markii wax laygu waayey ayaa waxaa etoobiya ay ku talisay in etoobiya airways flight lai jaro oo etoobiya la ii dhaadhiciyo ayay ku talisay hase yeeshee waa la iskhilaafay sidii qalbina waxoo kalaa ka dhacaysa la yidhi waxaa la yidhi marka aanu etoobiya u dirno etoobiyana halkaasa kala wareegto oo ha loo diro arsalada halkaa ha looga diro hadii lay tarxiilay tigidka waa la jaray hadda waxaa la yidhi maxaad ii diraysaan tigidkay wuxuu ah halkan hargeysa imaaraadka dubai ukraine united states of america ma khadkaas ma ahayn baa madxamar ii dirtaan haddii lay gudmaayo calaa kullin jabuuti baa la ii diray jabuutina waa laygu xiray sardoonkii ciidamada etoobiya diyaaraddana waa nala saarnaaye etoobiya airways in halkaas diyaaraddooda in laga saaray ahay ilaahay ma qadarin ilaahay subxaanahu watacaala ayaa fashiliyey hargeysa laygu soo celiyey hargeysa markii laygu soo celiyey aniga wiilkaygii ilaahay xifdiye iyo caruuraha soomaaliyeed oo dhan ba iyo gabadheeda iyo caruurahay oo dhan ba iyo caruurahiina iyo caruuraha muslimiinta oo dhan ba allah xifdiye xaara iyo kukaayo iyo masaay allah ka xifdiye aeroboorki saa markaan uga soo degay ayaa si naxdin leh wiilkaygii hortiisii laygu jeebeeyey askar aad moodid yacni kuwii maryam dhasaglane iskuwa laga qabteen oo qoryaha ay xireen yihiin iyo aad moodid in lasoo qabtay gaalkii ugu weynaa in lasoo qabtay aad moodid xabsi ayaa laga dhadhacsiiyey isaguna booray ah oo kaalida iyo saxarada iyo ay dhex yaallaan oo aan ku jiray laba maalmood iyo habeen aan ku jiray markii dambena waa laykaa weydiiyey yatiimkaagii si kastaba ahaatee walaalle naxariis daradaas ayaan ku jiray maxaa laydinka weydiinayay su-aalaha lagu saabsan aniga iyo asxaabteeda iyo coldoon iyo asxaabtiisa maxaa lagu lahaa waxaa laylahaa coldoon meyeg xaggee buu fakaday xaggee buu aaday xaggee baa kugu wardambaysay maxaa idinka dhexeeya yaa kusoo dhaweeyey see ku timid haddii laa gud maayo ujeedadaadu maxay wax nacnaca iyo weydiinahayeen hadda walaalnimo iyo islaamnimo iyo tolnimo iyo soomaalinimo iyo sukayanimo iyo abwaanimo ayaan kugu barannay soomaalina walaalle aan ku barannay dad muslim oo jecel oo ehel ay yihiin waxaan aan aaminsannahay qurbajoogtu aaminsan tahay oo laadhilaadhiga iyo qabiilooyinka iyo reer bani fulaan iyo dir iyo daarood iyo saaq iyo awiye iyo jareec been waxaasi ka kacweeye wax ka jira ma jiraan qabiilkaagii dadkaagii yacni sharaf xataa mudan in gabdha xataa la isoo bandhigayo aan yacni ku jiray kala doorashadooda haddii laa gudmaya xataa aniga adigu baan la kulannay gabdho jaamiciyaar oo sharaf badan oo volunteer oo dalka iyo dadka iyo diinta u shaqeeyo oo maasha allah xijaaban oo qur-aanka xifdisan oo maasha allah yacni jamciyadaada khayrka leh ilaahay ha barakeeyaa rajaynaya insha allahu in qadar iyo caalamku iyo soomaali weynba ay maaragtay samadinaha samafalka ee yacni lagula garabgeli doono masaakiinta aad kaalmaynaysid marka cordonow adugu waad garanaysaa subixii baa laga soo saaray meesha kadib markii safiiradii maraykanka iyo diblomaasiyiintii iyo aqoonyahanadii maraykanku gacdoon ay sameeyeen shacab weynihii soomaaliyeed akhbaarta ay gaarsiiyeen golihii shuyuukhda iyo senatoradoodii iyo city councilkii iyo booliiskii iyo law enforcementigii ay gaarsiiyeen sawiradaydii sidii maaragtay laygu weeraray labadii hotel oo lifeka ahaa taas waxay keentay in maamulkii trump arrimihiisii dibadda uu ku khasbo in muwaadinkaas maraykanka ah deg deg loo raadiyo ciidamo sirdoona safiiro diblomaasiyiin ayaa airborki yimid xabsigii yimid amar ku siiyey in laga soo saara meesha taas anigi shok igu noqotay coldonow in salaada aan tukano ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daalliin gayri almaqduubi calayhim kuwaan ka ducaysano xabs
nafsiga ay iga soo saareen walaal lagaal iyo nin Soomaaliya ay iga dhicinayaan amxa xun oo uro iyo uraga iga dhicinaya diin soo saareen oo documents joodi iyo wuxuudii ila soo baxeen i tuseen ay dhan welcome back soo adoo nabadgelyo soo noqo soo noqo waxaan kaaga nimid halkaas ila Asia ila Texas ila American ila marti khaliij al-arab madaxda aan waxaad sheegtay inay ahaayeen madax Mareykanka oo isugu jiray safiirro iyo madax diblomaasiyina oo ka shaqeeya danaha Mareykanka dabada ee xagee kugu yimaadeen xagee ku raaceen walaal la gacaliye ee xabsigi ee markii nimanku ay yimaadeen ee waxa awshi laga wareejiyay ee nimankii askarta ahaa niman dhalinyaro oo ee yani international war la shaqeeya ayaa loo dhiibay farxad baa bilaabatay waxaa bilaabatay helnima bilaabatay marka airportka yimaadeen xataa diyaaradda Ethiopia lagu talagalay lagu qaado waa joogtay Ordoron Ethiopian Airways marka nimankaas diblomaasiyiinta ah ay ugu yimid diyaaraddii baan soo raacnay waa ila soo fariistay kursigii si fiican bay ugu sharaxeen magacaygii bay hubsadeen adreskaygii bay hubsadeen East Columbus Franklin magacaygii kulli way arkeen baasboorkaygii waxaygii ilaan sayfahay bay arkeen jukasto kusoo gaartay iyo dhaawac kusoo gaartay insha allah waa daaweyn iyo wax kasta wadaheleysaa dalkaagi ku noqay ugu dheheen marka aniga waxaa naxdid ugu noqotay in walaalahay soomaaliyeed oo amxaar xun oo uraya oo naftiisa uraale ah yacni uraago iyo tigre ka amar qaadanaya uu badi u rido soo walaalkay eerkay oo aan anugu soomiciin bidayo ahlu laa ilaaha ila allah muxamedu rasuulullah islaan nahay aan u imid in nin gaala uu iga badbaadinahayo walaal la gacaliye ayaa naxdin igu noqotay waxaan kasoo tagay airportkii dubai meesha dadkii caadiga ka gala ay ka galaan laygama gelin meesha madaxweyneyaalka iyo diblomaasiyiintu albaabka ay ka galaan baa laga geliyey nimankii carabta waaba yaabeen nimankii waraaqoodii bay la soo baxeen sharaf baan kusoo galay waa arkeen haddii la mid maayo halkaan markii hore aan sii maray niman haddii la mid Soomaali oo jawaasiisa ayaa airportka nimankii Imaaraadka igu diray ayaguna haddii la mid maayo waan u caqli celiyey waa markii aan Dubai dhalinyaradii la tarxiilayay ninkan internetku wax ka shan sheegaa bay dhaheen hadda waxaan sheegana waa badaha iyo dalka iyo dadka iyo diinta in la difaaco laakiin anugu muslimiinta oo dhan ba Imaaraad iyo Sacuudi iyo cid walba walaalahay waana dadkayga waana jeclahay ilaahay ilaa xifdiyo soomaaliyana dalkooda iyo dadkooda iyo danahooda iyo badahooda iyo barigooda iyo hawadooda xor bay inay u yihiin inay difaacdaan cid walba oo wax wadan qabsi iyo ganacsi iyo horumar iyo wax isdhaafsi iyo walaalnimo iyo islaamnimo doonaysana hadda waa wax fiicana ma xuma walaalaha yana inay Ethiopia iyo Kenya iyo soo umeeyaan hadda anugu wala soo caqli celiyo waa wax fiican waana ka hadla laakiin ayagana waxaan la jeclahay barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar iyo ibaaki marka nimankii saas ahaaba walaalle cordoro yacni meeshaas ku fashilmay ilaahayna ku fashiliyey waxaan xasuus mudan cordoro inta xabsiga ku jiray ay ka buuxeen dad badan oo wadaniyiina kuwa qur-aanka markay akhriyaan xabsigu isla geliidahayo aad ilmaynaysid haddii laa kuid maayo ama cdda ameerika ay ku jiraan taas aad baan uga nahay intii aan ku dhex jiray ciidamadaas iyo xabsiyadaas waxay ii sheegeen in dad badan oo muwaadiniin soomaaliyeed ah oo koonfur iyo waqooyi iyo soomaali galbeedba ka kale in laga dhoofiyo waxaa loo jaraa go home ethiopia ma laga dhigay inuu ethiopian yahay waa ethiopian tarxiil baa loo qoraa sii lay tarxiilada kale waa la diraa waana la dhoofiyaa marka waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun anigu hargeysa waa dhulkaygii waa degaankaygii berbera waa degaankaygii odayga saacad usood maqlaysay oo lahaa sideeda jirka ah cajida macsan guriyihiisa waa kuwaanaan berbera waye waynu soo noqon doonaa insha allah waxba badan bad odhan doontaa caawa waa ku wareysan doonaa waxaan doonaynaa bal inaad Jabuuti ayaa lagu qaaday diyaarad baa lagu saaray waa tarxiilkii hore ee ugu horeeyey Jabuuti maxaa laga soo celiyey ama Jabuuti nooga warramu Jabuuti maadaa dalbaday si gaara Jabuuti u dalbaday in lagu geeyo maxaase dhacay kadib iyo Ethiopia
iyo jabuuta islaog yihiin waxaan ilaahay ka barayaa jabuutihiinu ilaahay waardiyeeyo ilaahay nabad siiyo ilaahay barwaaqo siiyo cadowga haysta oo etoobiya ay kasan tahay iyo kuwa kalena ilaahay ka dulqaado xor uu ka dhigo geesinimo uu geliyo walaalahooda soomaaliyeed meel laga dhibaateeyo ama wax loogu soo marmarso murcadbadeed ama argagixiso la dirar been ah ama haddii ilaahay ku idmaayo 4.5 xaaraana ama siyaasadda koonfurta oo qiiqaysa waxaasoo dhan meesha laga soo maleegaay tahay ilaahay walaalaha iyo caqligoodii ha ku soo celiyo iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadii dadka soomaaliyeedna meeshaas walaal leh wanaag badanna way ka helaan dhib fara badanna way jiraan oo gumaysi baa meesha haysta etoobiyaanku meesha waxaa magaca igaad iyo magaca amisom iyo balaaya ay ku haystaan iyo hawada ayaga hayasaad ogtiino waxay lahaan jabuuti ow eritrea yaan ka difaacaynaa waana been ina jisnimo waxay dhahaan ciidamaha annaga idin oo etoobiya eritrea yaan ka difaacaynaa walaalaha iyo naacsinimaa ku dhacdo marka etoobiya laysu dhiibay si kastaba ahaatee sirdoonkoodii meeshii bay noogu yimaadeen soomaali iyo etoobiyaankaas kaloo oo ah huraagada iyo tigreega leh aan ka baqaynay xataa cuntada inay noo sumeeyaan rag soomaali ku jira ay noo tilmaamaan ay noo tilmaameen khatarta aan ku sugannahay iyo in diyaaradda keliya oo suurtagalka ay tahay in nala saaro ay tahay ethiopian airways inay tahay maadaama aan taxilnahay maraykannaanan aadi karin ilaahay amar uu watay ahayd soomaalidana nin fiican lagama waayo nimankii dhexdoodii ayaa isqabsaday jabuutiyaanka ahaa oo ka cabsaday arrintii qaabidhagax oo kale ba hargeysa marka laygu soo celiyey hargeysa markii laygu soo celiyeyne qolka sharafta iyo martida iyo dadka taransitka layma fariisin qoryo inta laygu qabtay briggar iyo bkm iyo shiikayaal banaanka lay maaragtay balaaya meesha soo gashay ayaa silsaladii laygu dhejiyey katiinadii inna lilahi wainna ilahi raajicuun caruurtaydii hortoodii wiilkaydi hortiisa ila socday wiilkay uune iyo caruurtayduna hadde haddii laysoo celiyo waxay dhaheen anagu halka xabar may raacaysaa bay dhahaa be ila marka hore waxay ku dhaheen jabuuti laga soo ceshay xabar baa lagu wadaa been bayna ahayd xabsiga hargeysa la isoo waday iyo ersoo markaan ogaaday inaan xamar la ii wadin ayaan waxaa erankay yiraa ba anigu dagaalkayga waa kala nabaday xamar haddaad u socotid anigu halkan baa ahay aan maartay dadkaygii ah oo dhacaankaygii ah oo wax ku bartay oo dadkeeda ahay oo anaa qaanaa weelkaya halkaana joogaya waayahay baa yidhi asagoo u jeedaa marka walaalle katiinadihii laygu dhejiyey hubkiida aad moodid inaan ahay haddii ilahay kuidmahay mingista xayla maaram ama kuwii abwaanadii iyo hoyooyinkii iyo abowayaalkeen gowracay etoobiyaanka ah inaan ahay marka xabsigii baa laygu riday marka walaalle saasay ahayd halkaana marka anagu igaman aha calaacal igaman ahan sheegasho igaman ahan cay igaman ahan cambaarayn igaman ahan haddii ilahay kuidma habaar waa duco dadkayga aan u ducaynayo aan leeyahay heer hargeyso walaalayaal dhaqankii laygu bartay soomaalinimada ahaa islaamnimada ahaa dulmidiidka ahaa abyaala diidka ahaa xaaraacunaha diidka ahaa walaalayaal cabdiraxmaanow cabdiraxmaanow waqtigaan ka faa'idaysanay cabdiraxmaanow socodkaagan ugu dambeeyey imaaraadka yani saad ku soo baxday isaga yani codsigaagu ahaa mise isaguna tarxiil buu ahaa walaalle anigu codsigayga ma ahayn anigu soomaaliyan u socday waxaa caddaatay haddii ilaahay ku idmayo inaanan soomaaliya marka soo bandhigay inaanan noqonaynin haddii ilaahay ku idmahay dabcan maraykankii waa joogeen oo iyagu haddii ilaahay ku idmahayo meesha yimid doonayayna inaan si nabadgelya ah u soo noqdo halkaan iyo imaaraadka ama aan kasii gudbo ama noqdo ama meel kale aada lakiin ay ku guulaystaan inaan soo noqdo dabcan ehelkaygiina waxaa lagu qanciyay in muqdisho aysan aamin ahayn iyaguna taas ay boosteen in maadaama kalabuub uu jiro xataa muqdisho markii dambe aan ka baqayo si qalbidhagax oo kale inaan dhaho maana ogeyn haddii ilaahay ku idmahayo marka si kastaba ahaatee waxay taxiil kale inay iyagu gooyaan laakiin walilasaf xataa tigidkii annaga ayaa bixinay haddii ilaahay ku idmahayo marka walaalle saas ayaa kusoo noqonay taxiil bayna ahayd oo anigoo jeer silsiladaysan ayaa naga soo saaray xabsigii
dambaysay way baaray dadkii hore markay fuuleen de ayadoo askari la socoto walaal la gudaha la ii saaray shaqoolkii jabuuti markii la intarxiilayay warqad ayaa wasaaradda arrimaha guduhu ay soo qortay waxaan ku codsaday sharciga caalamku uu yahay qofka baasaboorkiisa iyo warqada lagu tarxiilaya cabdi raxmaan ow waxa weeye waxaan u sheegaynaa dabcan waxaan kuu sheegayaa inayna daawanayaan oo ay kula socdaan ku dhagaysanayaan ku dhowaad 5,000 oo qof mar dhaweyd waxay ahayd 4,700 imika 4,400 baan u jeedaa oo qof ayaa muhayna dhagaysanaya yani soomaali dalada caalamka jooga ayaa muhayna dhagaysanaya waxaan doonaynaa inaan waqtiga ka faa'iidaysano oo aan dhowr su-aalood muhayna kaga faa'iidaysano bal falanqayntu iyo arrimaha badan aad ka hadlaysaa inoo dambayso aan wax kaa weydiiyo jawigii ma garanaysaa albaabka waxa weeye waxaad ku jirtay barnaamij toosa waxaad yaqiinsatay askartii inay halkan joogto albaabkii muxuu ahaa yani waqti kasta ay soo jabin karto bal nooga waran xilligaas maxaad go-aansatay ma waxaad go-aansatay inaad barnaamijka tooska ku sii jirtid ilaa inta albaabka maxuu ahaa la jabinayo oo marag noqonayo videogaagaasi mise go-aamo kale way kugu soo dhacayeen oo laakiin waad ka weecatay bal nooga waran laxadaadkaas cabdiraxmaan waqtiga aynu ka faa'iidaysano barak allahu fiik su-aalaha iga jawaabta aan ku weydiiyo markaa kadib markii lagugu soo jabiyey albaabka xaggee lagu kaxeeyey saldhigeeba lagu geeyey
ايو هي صواريخ دا 400 اس الدفاع الك روس كا ترك وانا قطي ايو قجسية ايو ديارة ايو قنتارة النوغلير بمكا وقدران مريم نسغلا ايو هرالا كنياتا او اه دي لغيستا ايو ليو بوريسكا ايو هرالا ايو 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 دبقون ديو تاتوسكا ارا ايو مارة صرفتي ايو دينتي قطي ايو امه نوله هذا الكيغا سكيك الله مدى فعله وريده ايو ايو قنتاريسا أي أوتر التاسمر كوستلفون كي يحب لي سارام بي كنتي سوفت وير كي سي فيسبوك يعني دي لوضع إن شاء الله هو صفر مايان ما أنت بعد قولي مدرسة علي بده تدبات كم بعد دعوتي كن يسدد بقول أقف أي شر جريسي مركب وحوي دعبور سباجر حقا أنا ما أدري لا هي حقا أنا تكي وابقى يا أرجيس وابقى يسا بروح وابقى يسا بيرم وابقى يسا een argaab waa baqaysa gabiil ay waa baqaysa waxa weeye mal aan baqayn in mala dictatorship iyo xoog iyo feer iyo faralaab iyo bud iyo qaad iyo qatajac iyo qasaabir iyo naag hawlo isqaawinaysa ramawdinka waa marqaatiga fasadka meel Cabdiraxmaan oo aan hadaba waxaan doonayaa ku weydiiyo su'aalo muxuu ahaay lagu weydiin lahaa ayaan doonayaa inaan ku weydiiyo waxa lagu weydiin karaa oo loo oran karaa Cabdiraxmaan waxa weeye waxa xusid mudan horta waan doonayaa inaan sheego maalmihii Cabdiraxmaan hawshan galay waxaan doonayaa daawadayaasha u sheego Cabdiraxmaan maalmihii uu bilaabay ciidanku inay isku dayaan inay ka kaxeeyaan goobtii uu ka cunteenayay ee ugu horeysay waxa la bilaabay isla maalmahaas in la faafiyo muuqaalo hore oo markii uu Mareykanka joogay oo muxuu ahaayay hadallo aan habooneyn kalaha Soomaaliland iyo beelaha dega iyo madaxweynaha hadda jooga oo marka aan ahayn madaxweyne videogaas ayaa aad loo faafiyay oo dad badan oo jooga dacallada caalamka looga dhigay inuu Cabdiraxmaan inuu kale yahay gudaha Hargeysa marka ay dadkii daawadeen waxa weeye waxay u arkeen Cabdiraxmaan inuu khald galay way laween had gudubyada marka loo geysaray Cabdiraxmaan waxay u arkeen inuu mudan yahay istaahilo maadaama uu hadalka ku hadlay Cabdiraxmaan oo waxa maxaad kaga jawaabaysa su'aasha oranaysa Soomaaliland ha way ku soo dhaweysay waa la arkay ku soo dhaweyntooda kadib adiga ayaa bilaabay in aad waxyaabo yaani ay tahay in lagu xiro ama lagu xadgudbo sameeyay arrinka maxaad kaga jawaabaysaa maxaad ku qancinaysaa dadka shacabka halkaas degan ee walaalaya waa dad nasaba oo gob ah oo sharaf leh waana ka xumaadeen xarbi ceeb iyo fadeexad iyo taariikhda u gashay maamulka ayayna noqotay uraagada iyo digreega umuhu noole oo kartidii aan ku yiraahdo kamid ahaa arkay la soo galay Itoobiya iyo ay la soo galeen ay wardabil baa qalla yaa rajra saago gashaamo markii inay ku xasuuqay dhasag war ninkii idin ooyay anigu waabahay markii dulbaalta la xasuuqay ninkii uu ilmeeyay anigu ah oo fadhiixadii soo badhigay markii laba baar ayr iyo amarkii lagu xasuuqay 400 looga dilay ninkii uu ilmeeyay anigu waa difaacay markii marreexan la garacay anigu waa ninkii difaacay markii Saad iyo Suleyman daadheer lagu garacay oo inay iyo dhasag la gidi gowracayeen anigu waa ninkii ooyahay markii reer Iiraan iyo reer Soomaaliye markii reer Ceelbuur markii reer Jawaar markii aad ilaahay gudmay reer Muulis markii yaa amhaarada ka qeyrinay Soomaali weyn ayaa ku hay reer Beled weyn baye bokol galaxy bay aan tigtiray qallaf u soo noqo su'aashayda war waxaan iska dhiciya fakrag dalay ragga qaarkood waxay leeyihiin Cabdimaal go horeyna waa saga dhicinay haddana waa iska dhicinay billahi barakee bulshadi ragga siyaasada ay سؤال شو سؤال نقاط يا حانو الحمد لله رب العالمين مرة ترى دار نص نقطة أنا إساق قبوي شرف له كرامة له دين له مسلمة إيرك بيجي دعك إما هي الإساق أنا أوراق أي حرتي تقرأ ما يحري تقرأ ما يجد شيء تقرأ أم هارا محاد كذا جواب إسا سؤال شو كورونا إسا والقصور ويا لكن أديك بلا بي هذا ها واجد shada waxaas wax cusub uga dhigay oo daan cala soo kamid yahay oo soo bandhigay ku aan saaxiib daahir ma soo bandhigay daahir maan ku arag daahir isaga soo bandhigay laakiin
dad yow kala soo bandhigayay ma arag. Anigu ma aqaan dilaygu, dabcan waan arkay cajaladaas inuu sheergareeyay, waan arkay. Adigaa arkay marka, adigaa arkay. Aad baan u xumaaday oo aysan fiicnayn inuu soo sheergareeyo. Marka yani marka dadkii xataa cordoonow lahaa ninkan hala xiro hala dilo, waxay ahayd uraagadii Soomaaliga baratay. Dadka baashaalayay waarigu u sheegay, waarigu kulahaa warmaanigo reer berbera oo afkaya isirkay waa kan guryahanagii oo reer buraha miyaa qotiga iyo tigreega Soomaaliga baratay oo waariyee ku haysa. Cabdiraxmaan, maxaad kaga jawaabaysaa dadka? Waxaad ka qanacaysaa in yani waxyaabo ka dhana Somaliland iyo shacabkeeda iyo beeleheeda intii aad joogtay inaad samaysay inaanad samayn? Waxaa lagugu eedeynayaa oo ay dadka qaar ku leeyihiin, Cabdiraxmaan waxa weeye waa la soo dhaweeyey, haa looma geysteen waxba, laakiin Cabdiraxmaan uu ka badbaadiyey, khaladaad buu galay. Arrinka maxaad kaga jawaabaysaa, Cabdiraxmaanow? yani dhibanaha oo la eedeeyo isagii baa dhiban, haddana la eedeenaya. Waxa weeye aniga dhibkii la ii geystay ilaa hadda anigu walaalahay baa idilay, waxay aniga maxaara idishii kow waxaana maxaara soo mareegtay, haddana blame baa la igu sii darayaa. Meeshii xaalmarin iyo magdhow iyo raalligelin laga siin lahayaa uraagadii dadkii, yani dal iyo dibadba uraagadii iyo tigreegii ay ruhaa iyo been iyo dacaayad faafinayaan. Walaalow cordoonow, anigu keligii horta ma socon, waxay ahayd maran amniga la socdo, maran qaybaha kala duwan ee maamulka la socdo, maran suxufiyiinta la socdo. Alla ilaah hal habeen oo aan rabay caruurta inaan u tago oo aan masaajidka caalimataan ku tukaday, oo dhalinyaradii markay arkeen lifeaan kasoo galay, igu soo shireen oo igu soo dhaceen, oo xataa sarta ay kasoo daadanayeen oo si ay igu sawir iigeeya dabca sare ay ka dhacday. Markii dambe dadkii wadooyinkii xirmeen meel loo dhaqaaqo la waayey, markii amnigu inta yimid haddii ilaahay kuid maayo, aan si tartiiba ku baxay markaas. Walaalow, waxaan waa been, waa propaganda, waa dacaayad, waa psychological war, waa qasul fikri, waa ummad iyo maskaxda laga dilayo, waa been lagu qancinayo, waa dulmiga oo maaragtay la saxiixanayo, waa haddii ilaahay dhibbanaha oo xaqiisa la inkirayo. Xaaraam weeye waxaas maqdaca. Anigu dadkayga iyo tolkay iyo dadkayga iyo eelkay maamul iyo shacabba anan u tegin baa ir walaalayaalow, wiilkii nimaan ahay eelow sokeeyow, waa idiin soo socdaa, afis baan idin warsanayaa. Dadkay iyo dalkaygii baan uayo laleeyahay, ilaahay toobada ma aqbalo. Walaalow, taas waa baab kale. Ilaahay waa gafuur raxiim, man taaba taaba allahu calayh. Qofkuna hadduu xumaanta kasoo noqdo ama gafka kasoo noqdana waa xalay dalay, sabab loo caydcaydsado oo loo dhawaan ahaan jirayna waa khalad, waana ceeb, waana dhaqan xumo. Bal waxaa dhaqan xumaa nin kuu yimid oo degaankaagii ah inaad qori igu faarto, ama anaag meeshaan kaaga qabiil badan ama kaaga dad badan. Or hadday hadda Somaliland ay tahay qaran, dee qaran qabiil maana, waa qaran ilaa bidma hadday qabiil tahayde, sida qabiil rag baa qabiil maarata ayaa waa maxaara ah qabiil iska dhigaayay. Marka duriyadda sheekh isxaaq waxaan beri bay ka tahay dal iyo dibadba raalina kama ahayn, wayna ka qaraameen, waana ka naxeen, wayna cambaarayeen, wayna ceebeeyeen, waxayna u arkeen dhaqan xun oo dhaqanka Soomaali weyn ku xun, in marti oo ku yimid wax kasto xataa khalad kasta uu kaa galay lala fariisto oo loo caqli celiyo oo la waaniyo oo ilaahay la cadsiiyo, janna iyo naar la cadsiiyo. Teeda kale waxaan ku lahaa, war waxaan ku lahaa cordoonow dhegeystayaalkuba, warma waxaa idin fiican maamulka Muuse Bixiyow aruu hadde laamilaamiga qabiil kastana uu taagtay aruu meesha kama sheegin oo ma dhihin, waa rumaysnahay iyo ma rumaysna midna ma oran, waa xurmeeyey, waxay aaminsan yihiin waa u xurmeeyey, kama hadlin, ma soo qaadin, iskuma dirin, kama hor imaanin. Laakiin waxaan ku lahaa, warma waxaa idin fiican idinkoo iraali geliya oo xaal mariya oo dembigaas iga gasheen inta iga qanciya oo iga raali geliya, aan dalkayga iga tarxiilana iyo dadkayga igu dhex sidaaya meeshaan u socdana aan aado, miyaa idin fiican? Sidinkoo ijir dilay, idilay, ixiray, ixabsiyey, inaad haddana maaragta been iyo
inay u tartaan waxa weeyaan arintaas ilaahay soomaali weynay xaraam weeye waana ceeb waana dhulmi waxa hadii la dilay la jir dilay sadaqa kuwa diinteenu waxay la xaal mariyo la raali gariyo haddaan khalad galayna waxay ahayd aan ma keenayso in beerka la garaaco oo beerka la qorin ay u garaaco عبد الرحمن وانا انا انا كلا انا كلا كفتم ما واحد دونيس ان ان لو سييو ها الى كانو ريبي واي الدونو ان بربي دغا بربي دكتا ربي دين بربي وان لها ور قربا جيري ور دوفار يا قرون يا بخت يا قالني ما كسو دالني وريه لو وايدين نيمت وح والبان رادينايي الدونو بيكو شيغن قبل الكعسا او دريتي ما رادينايي دور شرف لا رادينايي ارغ غبغبا ان كل كسينيا غوردو ارغ غبغبا ان غوردو كسينيا اد كغا هادلي دونتيد ان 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 waxay sheekadaadu ku dambeyn doonto iyo qalbigaaga iyo iyo inad muhaay en waxa oran doonto kusinaya laakiin waxaan doonayaa inaan u soo noqdo facebook gaagi waxa weeye markii aad jabuuti u socotay toos baad ka gashay markii aad tagtay dubai waxaan filayaa inad isku daydeen inad gashid oo kuus wargal waayay inaad gashid ama inaad gashayba oo laakiin markii dambe hawada ka baxay facebookaagi macruuf ka ahaa hawada ayuu ka baxsan yahay si aan ku warhayno mid dambe ayaa jira abdiraxmaan meel socota khadka ayuu ka baxay abdiraxmaan waxa weeye mar labaad ayaan soo qabanayna meedel waad ku jirtaa ma filayaa ha waad ku jirtaa abdiraxmaan عبد الرحمن ابن عبد الله ابن عبد الله أتسمعني يا رجل؟ وهي هي قال لي هذا وحوي عبد الرحمن وحوي ده سؤال هذا كوبن أيكوا هدي إن شاء الله وويدين دونا عبد الرحمن وصلنا ده عبد الرحمن ما مغلسا سوق سوق ان كوغو سعوديه سوق ان كوغو سعوديه انا غرتي ماشي انا غرتي سوق هي سوق انا عبد الرحمن هو طبعا عبد الرحمن راح نكون رسالنا خطك وواتساب كاين نكون رسالنا سؤالات مهمه هي نوغو هدي عبد الرحمن ان دون انه ان ويدينو ان شاء الله شكدان عبد الرحمن دبع عصرنا ان ay muhay wuxuu ku soo gabagabado bog xirme ay noqoto insha Allah oo aanu sida ku soo gabagabeyno noo samra insha Allah barakallahu fiikum Abdirahman taban wuxuu ku sugan yahay magaalada Ajman ee dalka Imaaraadka Carabta aniga oo muhay ku wareysanaya khadka WhatsApp iyo Facebook ba waxaan ku suganahay magaalada Doha ee dalka Qatar waanigaan ku celinayaa mar labaad aadad mahadsantihiin asxaabta muhaayna la socotay barakallahu fiikum shukran jazeelan jazaakumullahu khayr waxa weeye waxaan doonaa in badan inaan aqliga Abdiraxmaan oo khadkan ku jirnaa ma soo noqotay عبد الرحمن اوا سو نوقدي عبد الرحمن عبد الرحمن وحان كان لي نسوي مقلي ميسي اسف يا عمرالكي وحان كان لي ني بارك الله فيك فيسبوك يدا دي من كان لي ني فيسبوك يدا دي ميد يعني ما هي كنت دبي اكيد دبي عاوا وحد سوق شيء وحد سوق شيء فيت كيف سوق شيء امك سعد وحد تمامي سوا سعد دبي وبكودي يوم هو هاي يتضبي 8 دقيقه xilliga magaalada Doha waa saqbarkii ay bartamaha beenka ay saacad iyo dheerad dhaaftay marka caawa wad soo gashay fiidki
كي كلنا هود وكبح كي هرنا هود وكبح حقي لك على صحيح ليه ما حد عاي عبد الرحمن او سؤال باندوني انا كوي ديو انكو دوني انا وقتي كف كف هذا سنه سؤاله ان الله عبد الرحمن عبد الرحمن وان فهمي وكتبت وابتي سواش واحد كتبت سواش ما مغليس عبد الرحمن وي واحد الشيء يا اوكي محاد كتبت سواش اورن ايسا عبد الملك شيخ مصعل دون اياك وكاني
oo muxuu ahaayey kugu ballamiyay halkan oo tigidhka kaa bixiyey si aad ku timaadid Hargeysa. Waxaana muxuu ahaayey wadeen mu'aamarad ka dhana Somaliland oo qarannimada lagaga soo horjeedo. Waa mashruuc xamar laga soo maleegay. Arrinka saa u weyn baa la sawirayaa. Maxaad kaga jawaabaysaa? Cabdiraxmaan, waan kaa dhexgalay. Weliba aan halka maxay xoojiyo waxa xusid mudan aan la wadaagno dadkayna daawanaya 3200 qof. Aan u sheego xafladii caleemasaarka waxaa kasoo qayb galay caleemasaarka. Aan ujeedo waa xafladii caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Martidii kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa madaxda dhulka la haysto ee loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kasoo qayb galay qaar ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka dhulkaasi iyo mid ka mid a wasiirada dhulkaasi oo loo yaqaano Khadar Cabdiwaninka dheer ee mujrimka ah ee waa horena looga dhiibay dad masaakiina 4 dhalinyara oo beesha ogaadeena 2 sano ka hor bishii 12-aad 2015-ka Facebookiga dib ya xasuusiyee oo hadiyad ahaan loogu dhiibay isagoo kasoo qayb galay xuska maalmaha qoomiyadaha Itoobiya. Mujrimkaas oo yani dadka qaata oo jeelwaadeen ku rida Khadar Cabdi oo dheer oo wasiirka ganacsiga iyo muuji gaadiidka waxa uu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah marti sharafta timi marti sharaf ma bayna qowsayn gacan ku dhigla sharaf ma lahayn. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan Labagoole waxa uu hayaa xilka taliyaha guud
عيدان كان ليو بوريس عيدان كان مجرمين في الصومالي اللي حدود دار دير اي نولا لان هاي يقرها له هذا حدود حدودا وهم قال لما اللي هي في هاي توبيا دول كان ودول صوماليات اراضي محتله وحويه وهي لما يقول هذا دول كايتوبيا اما صومالي ايتوبيا لكن واحنا نقول كرنا دول كان لها يستو وضدكي حسوقي وضدكي حس عبد الرحمن الله بقوله وحويه ومجرم كي جايستي حسوق بدن ان حسوسيو دتك رير سومالي لان ان سيجارة وحسوسيو حسوق جايستي طبعا وبدين واي سومالي كجايستين لكن كورس لو مال لما سيجارة وحنو حسوسين يا حسوق جامع دبد دد بدن او رير برع او بدن بال وحسوقي بلا هابرت لو يا هابري هونس اي او بدناين دتكاس ان وحنا حسوسين يا ان غير سومال لما حسوسين يا صدح يلا باتن قف كوبي يلا باتن دمشا لباتن صدح يلا باتن بي هاي سيدا تيرد ان كو حسوستو لباتن با دمشا هاي لا كوبي يلا باتن دا و كو كوبنا وحن حسوسين يا ان رجي تليه جيستي حسوقا جيستي و عبد الرحمن لبا غولوها و كسو قيب قال حفلتي على مسارك و كو دمشا دي يا رجيسا مجرمين تنوع عاسى إن محكمة ده اللي جايه هاي اللي قبطوه إيه هاي لكن مجرم كينا وكسو قيب قال عبد الرحمن ضب عسر أو رير بربرا أو مواطن رير سومال لنا مركزين على جاي شروع سومال لنا وطالا استجنا ولا ترحيله تاريخ بس قرية سين سومال دو استرحيش تاريخ بس قرية سين سومال دو ليبتو أو معروف وين نوجين قلب ده إحنا وين نوجين يروح كده بين تاريخ نوع عاسى أيام ما هي الصومالي ده ما هي لين عود ما هي سكو قرية أن إذا حسوسية مر لبعض عبد الرحمن دب عسر والصومالي أنا وحوي تشيلك وكشري و و و و ولا ترحيلي لما قاله وحسوك كيس تجمع دبت إذا وحوي ولا حسو و ولا سودوي عبد الرحمن وما يقول شرتها خدك وحوية ماذا حال القصة عنا يا إنت أسمع كوش يا كليا إن بالمقلوب يعني الله سعنا يا رنتي سيدي وحلو قيمة شريبة لونتي قيمة تي بام معايا لونتي إيوة ده هالك تسيوة ده وان كارح جلا يا ود هاي ملكي مدن إن قول قربتي
جوج إيو حارة جوجة إن كمان هن ذلك إذن كان شط الصومالي ذلك إن الدفاع لا حساب تما هبق النينا دمر كبد بلدها أنو هذا نحسن هيبا نين بود بود وهو يعبر هيبا بود بود بلدها يا دمر كي قبله ما نري يردي يعني مركب المدى إسرائيل إلا جوج يعني حارة فلسطين و نعمدها الله إلى الصدو إلهي هل غيابو ربي هل غيابو هل ولا لوبو صومالي آيه ذا كتشطو إن شاء الله إن شاء الله وحوي عبد الرحمن وحين نكبح إن هذا بين تسوي قاسين وكير بحنا إن نتليار الصومالي ذي هاي سكو عاينا هاي سكو مشغولينا انت ايد دعوتي انت ايد دوتي ايه هذا الشيء ادوات كمتاي كو كمتاي جزاك الله خير يتيم كاغي وارن كلك افتبه وار عبد الرحمن عبد الرحمن وار دودادي والله يغو هيستا دودادي waxa weeye imika anigu meeshii kuma laaban karayo waxa dhig bay diyaara waxaan leenahay aan abd malik aan insha Allah ta'ala ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu wa nuriidu an namunna ala alladheena istud'ifu fil ard wa naj'alahum aymatan naj'alahum ish arwarithi فرعون كوي وطور يا رئيستي او قميسنا يي او دعيبسنا يي ايا الهي روحا ربنا يني نلقى النحلان ها حصوصتين كوى امحارك يتقريغا يي قميسي يي بوريسك وشقايا والعاقبة للمتقين الا ان نصر الله قريب احسب الناس وان يتركوا وان يقولوا امنا وهم لا يفتنون وحاويان مسلمين مبتأه ايا قوليسنا ييه والدريين تحلاشا بقول السنية وإن جندنا لهم الغالبون وفشل ميان تقري وابربرطي هذا أرمى يا صومالي اسكو بابينا إسا وحاويان أرمى المسلمين تاول عليه إن إلي حسوق يدور يجرو أي أوت صوت بصدان إلى هرقيس إيا بربري إيا بندقلي أقرأ إيا بصدان إلى حمر إلى كسمايو مرد عيسو أرمى إهل كياته كجيست أبارده حقا وسي جيست إهل كياته نداي ولا ريال وعلنا مركز نمان كذا بقول لي اللي حارات تقص على وعوي يطوع غرف مركز قرطان يطرق يا خبر الأوفرستا وخر مرة يتكنولوجي يتعليم يعافمان يبيقلين يكرونتو يبيرو مشي راح سنة قلين بدل يردي بطارة قاتشو سريع سعر برر وحويا أدور وقريسن أهل الحب وقريسن صومالي الجيسي عليه يا وقريسن هير مقدسه وقبيلك يا قرنك يا موشنك حارانك يا قرحه يا قرعك كبد هشيه ميدوب ريكونفرو ولا ليه الروقوي ديار بيدين مقدوسي حال مريا وحكستو كقرع روح قلاده مدحت النمو يا عاصمه يا وح الله لو وح الربان وقو قلاده ولا ليه وهي نجعل ابل كينا دي كينا دعانكر صادو حال مريا لايدن ومارتي وطبت كيلا خلط قد كاكسين إذن كي إذن تالا أنا هو مسكين قال بقول كشط الصومالي أنا حسوقي نبكي يا رفاتي وكرر اللي جرينا هي عبد الرحمن وعبد الرحمن وين كبحنا سوي جن سيريس كنا وين قال عبد الرحمن وح ورت وحدانا إنه حوالنا كل يركب تمه أنا سوي جير بدله بقول كان أترى إذا شنت الصومالي ياكو عمامة ذي ها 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 Yeah.
أصلاً يقدم بدن يأخلاق بدن وارجلا هنا نكون رجيو ديار براي دكتاتور شبنا مان بشرطي هنا ضلك يا ضدك يا دين تبغوا سكدين دعاتا يعني هم يقصنا وياي هاي مشن يعني معالية شرط الصومالي حرة بدولي حركة تعجوز يقول يا دمقود يا دمقلف يا أوراق عبد الرحمن أو عبد الرحمن هدو الله كويد ما هيو سليت سيتوتي يا وحي كلام مسك دايرجا ورانا وحا وهي ان امتي اذن ايا هيوانسي وحان كان او دعينيا الصومالي وين دمانتين الهي دد دين دنيو درجه الدنيا مد اخره الله ينسيو علماء عامه مدح هي من جبا ان ادو بعد كمتاي انتي هيوانسي يا عقل عليسي إنا قول سديدة أو في عن قواد الله إنا قول الشرف لقواد الله إنا مارتي حكمة قواد الله إنا عقل ونكس الصوبان ديغو إنا وحو احتر للصوبان ديغو إنا نوحي لباتو يداوع الصومالي أما قبيل أما قشاكير أما عن ترابغش الاسكدايو هاتي قولك إيا وناكي سئي جعيلك إيا شرفتي سئي عود الرضا يزينا ذا يوحى لغا قادر أن تلماما يسشرف له الصوبة النيو ما شاء الله حديك لنا الاسكت دايو سيكوني يوحى رغم ما نغيا عرورتا إذا قال هان قبرنا إذا مريما إلهي حفظي عرورتا إذا لنا الله حفظي وسحقق ذي وانوين قلبك إيقا دعي إيسو جيلسي يعني إيقو إيدي حافظة لكتاب الله كتاب إلهي حفظ السن جامعاتك لك تارجيسة ما شاء الله وتونت أي علم يحفظ الصا إله يحفظ إذا مانتود سدوا كل ويل كي يحيى يعرض إذا مانتود والوالد كي طرابضي حد يرتارو هذا كان جوا روما النضيو إيل كأن لجوا ما شاء الله الله جزاك الله خيرا سمالوين تيسود ويسي برك ولا لوحا إن شاء الله تعالى رجينا يا وحد سمالوين أنفع أوله شرف أوله أريني آخر أدون بمجع أدون نام كويرو أو تفي عن كيورو فور حمدها وحيالية الماما هي إن شاء الله تعالى أفقصتو عتل ذاهي كتشتري أما وخرا ذاكو أركينا مصوب بحيق الزوليو أرونا تاعو الصنيو إن شاء الله وانت عمرك إيقادة هرتينة هل كان كأسدير إشتة الصومالي أي كومي دوبي سو كحروبي سو كميسي كو ديدي سو كشغين دونو مركا ما شاء الله وحوية وحيابان كوكو تاغير سنهاي وانيقو عبد المالك شيخ مسعود دون كنتي إن بدم روح الشاقة إن أنو من سنة هاي عبد الرحمن ضب عصر وحن من سنة هاي إن وح بدن ومدة طري كرو وح خلدن لجر ريبي كرو حقيقة وحوية ضد بدن وح من سنة هين إن يعني بقول كيف بقول سيدا هذا أنا كوكو تاجر سنة لكن إن بدن وانكو شاقة وحن كوري وحوية جرب كاجان هاي لكن لبدا شيء كتك وحوية وادي يقول راضي يعني ما جهرا هي سرا بوينوشا كيسني garab kaagaanana hay waxaanan ogahay in in badan oo wanaagsan ay kugu jirto waxaan doonayaa in aad dhabada toosan dadka ku hanuuniso yaa waxaan aaminsanahay inuu ilaahay xikmad ku abuurey oo aad qof tahay oo aanu ilaahay cadaab kula rabin oo khayr kula rabo waxaad ka wanaagsan tahay kuwa badan oo daba dhilifa waxaad ka wanaagsan tahay kuwa badan oo dhiiga daadiyay waxaad ka wanaagsan tahay kuwa badan oo khawana waxaad tahay ehluddin diin badan baad haysa qaariba tahay culuum badan oo diinta kamid ah haysa وحن كلا وشي طاري أو كويمي هدي أي نقطة لبدن الرماد أن كوان لنا وقوات بلن قاضي وقد كتجيسد وحاد إنه بلن عرنتي إن ما هو وحنا عايزين كش قيسد وحيل سوا حلوة وأن دوني مالمان سفر بان صاق لا وحن ورئيستي أبي ما أنت سوا بحي يوم ما نكون رئيسة نين كوي قاني ومجلس أن لقصنا هاي أو إيد دوبا وعد كيس أن دو أو كل رهير مريكنها أو كل جارها أو كل مجالها oo kadibna aad ka yani magaalada kale isoo dhoofay oo aan hadhow ta ku sheegi doono waa nin weyn codkiisa nin weyn baan dareemay yani wuxuu ka bixiyay sifooyin aad u wanaagsan abdirahmaan wuxuu ahaa ayuu ka sheekeyay waa intii atelka ku jirtay marka waxa weeye wanaag badan baad leedahay anigu abdimaalik ahaan runtii dad badan oo muhaay waxa weeye way igu diidanayeen way igu dhaliilayeen inaan ku difaaco yani muhaay waxa ay arkayeen inaan khald sameynayo waxay doonayeen inay iga weeciyaan ninka dulman baan ku arkay ninka dulman ee